سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وغص الدعاء الخفيف. وقصو aad u cajiib badan oo aan jeclaystay walaalahayga muslimaadka ah oo hablaha ah ee aan jeclahay khayrka iyo wanaagga aan la jeclahay inaan la wadaago. qisadan waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga, gaar ahaan meesha loo Riyaad. Riyaad meel ka mid ah ayaa waa waddan cagaaran oo aad u nimcooyin badan. meel dhalinyaradu isugu iman jirtay oo dhalinyaro badan joogaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa meeshii isku arkay yar gabadh dhalinyaro ah oo shaabad ah oo maasha Allah oo wadata dhar aad u khafiif ah oo jirkeedu ka dhex muuqdo. ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo wadaada. kabacdina wuxuu ku yidhi, walaalay ka waran hadduu ay geeridu ay saa kugu timaado maxaa samayn lahay? kabacdina inantii waxay tidhi intay telefoonkeedii soo qabatay, hoo telefoonka oo rabbiga ii wac. kabacdina inankii wadaadka intuu asadahay oo la yaabay ayuu meeshii ka tegey. markuu meeshii albaabkii uu ka sii baxayay ayaa uu qaylo maqlay. dib buu ugu soo laabtay, mise waa gabadhii oo qallashay oo hore u dhacday oo meyd ah oo dadkiina ku urursan yihiin oo ay qaylinayaan. kabacdina dadkii uu u sheegay wixii isaga iyo gabadha dhex maray. dadku aad iyo aad intay u qayliyeen oo u asadaheen ayay yaaceen. waxaan ula jeednaa liddada macaasidu waa mid kooban oo dhammaanaysa, laakiinse waxaa hadhaysa ciqaabteeda. daacaadka iyo waajibaadka waa kuwo dhib badan aysan naftu rabin, laakiinse ajarkeeda ayaa hadhaysa. qisadan hala sii sheergareeyo, waana qiso ku cibro qaadasho ah. gabadh kasta oo jirkeeda qaawisa oo xubnaheeda qaawisa inuu rabbi tabaaraka wa tacaala ku arkayo oo ku maqlayo. nabigeenu sallallahu calayhi wasallam uu ka waramay inay ka mid yihiin dadka ahlu naarka ah uusan arag dumar kaasiyaad ah oo dhar xidhan ay culimmadu leeyihiin misna qaawan, maa'ilaat mubilaat, dadkana luminaya iyagiina lumsan. nabigeenu sallallahu calayhi wasallam ru'uusuhunna ka asminati lbukhti lmaa'ila, madaxa waxaa la moodaa madaxooga hal kuruskeeda oo janjeer oo kale ah. nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, qolyaha noocaasa jannada geli maayaan, inay galaan iska daaya xataa ogteeda heli maayaan. nebigu wuxuu yihi lacanada waa kuwo raxmadda ilaahay tabaaraka wa tacaala laga dhiiriyey. gabadhahay maanta jaanis haysataa, maanta waqti haysataa, rabbiga u laabo waxaan iyo nimcooyinkanna uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. alle ummad badan oo adoo kala uusan siina waa lagu weydiinayaa. sii faafiyo walaalaha kale naga gaadhsiiya. subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.